xildhibaanadan oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle deegaan doorashadooduna ay tahay degmada Warshiiq ayaa maanta waxa ay soo gaareen degmada. Ujeedka safarka xildhibaanadan ayaa ahaa xal ogaanshaha bulshada ku nool degmada Warshiiq, kormeerida mashaariicda laga fuliyay degmada, kormeerida xarumaha dowladda iyo golaha deegaanka oo degmada Warshiiq laga dhisay, iyo inay bulshada degmada Warshiiq ay ka dhageystaan baahiyahooda ku aadan nolosha bulshada iyo waxyaabaha bulshada ay doonayaan in dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ka qabato degmada Warshiiq. Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Warshiiq, Xasan Maxamed Axmed Darafey, ayaa hadalo soo dhaweyna degmada ugu sameeyay xildhibaanada ka socday baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Soo dhawaad waxa maanta taariikhda ay tahay 19kii bishii 2 2019 degmada Warshiiq inuu soo booqday ama soo gaaray wafdi balaaran oo hurkacayaan xildhibaan deegaan doorashadooda ay tahay degmada Warshiiq ee nabaaxigooda. Waxa maanta waayo degmada Warshiiq inuu soo booqday xildhibaan Maxamed Xuseen Gudbaaye, xildhibaan Maxamed Xuseen Nooge, xildhibaan Sakariye, xildhibaan Artan oo dhammaan iyo guddiyada waayo baarlamaanka Hirshabeelle oo maanta soo booqday deegaanka degmada Warshiiq. degmada Warshiiq waxaan idin leenahay inaan ayo ku soo dhawaado xildhibaano degmadu waa degmadeenii. Maanta waxay noo tahay sharaf weyn booqashadiina, iyadoo in badan aan isugeynay maanta dal xawaay waa safar socdaal ah ku soo marteen deegaanada iyo nabaaxigooda dhammaan. Waxyaalaha ay tabaneysa maanta waxaan u maleynayaa xawaay roobka la sugayo inuu maanta daayay, haddii maanta ay imaaday xildhibaanadii wax la sugayo kale ma jiraan. Sidoo kale xildhibaanada ayaa dhankooda ka mahadceliyey soo dhaweynta, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay yimaadaan degmada Warshiiq, sidoo kale ay xaal ogaadaan nolosha bulshada, horumarada ka jira, iyo kulamada ay la qaadan doonaan bulshada ku nool degmada Warshiiq. Intaas kadib annaga waxaan una imaanay waa deegaankeena booqashada gaar ah oo aan tilmaamayo oo leeyahay waa meel aan booqatay ma jirto. Waxay leedahay waa un deegaankii oo mar walba aan soo imaanaynay oo aan ka noqonaynay ayaan imaanay, laakiin maanta ujeedada u imaanay ayaa waxay tahay in u kuurgalno xaaladda ka jirto degmada. Waxaan nahay annaga xildhibaanadii oo halkan deegaan doorashadu tahay muddo badanna waan idinku soo noqonnay, laakiin insha allahu tacaala halkani waxa waaye waa weerar ugu dambeeyey oo xogta shacabka inaan la wadaagno aan ugu socono. Golaha deegaankani inta ay jireen waxay u qabsoomay iyo waxay aan u qabsoomin caqabad ka saaran tahay inaan ogaano si aan ula wadaagno qaybaha kale intooda Hirshabeelle iyo hay-adaha kale caalamka. Socodkeen intaas uu ku kooban yahay. Baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa muddooyinkii ayna soo dhaafnay waxa ay wadeen dadaallo ku aadan xaal ogaanshaha bulshada ku nool degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo kormeerida waxyaabaha xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ka fulisay degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, wadane warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Warshiiq.